بسم الله والحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله ما تحققنا فكرة دير وكسابسا تربية عرورتا وليبا كسي هادليسا ilmaha macnaha hamigiisa cidda gaarsiin karta ama cidda ku dhihi karta waxba ma tihid niyo noqonaysaa waalidkiis ama cidda marka maaragtay murabbiyiinta ah oo ama waalidka ahaadaan ama macallimiinta waxbaraysa ha ahaadaan ayaa tashjiicin kara marna oo kor u qaadi kara dhihi kara adiga wax kasta waa qaban kartaa, wax kastana waad samayn kartaa, meelna waad gaari kartaa, ama iyaga hamigiisa burburin kara ilmaha oo dhihi kara fariiso adiga waxba ma noqon kartid. kelimaadku laba bay noqdaan, ama kelmad qofka ixbaad ku sameynayso niyad jibinaysa, ama kelmad qofka dhiirigelin u noqonaysa oo tusaysa inuu qofkaasi wax qaban karo. biidnillah maanta waxaa qaadanaynaa qiso ku saabsan qisadan waxaa qoray nin khabiir tarbiyada caruurta ku ah, Yaasir Nasr baa la dhahaa. marka wuxuu ka sheekeynayaa markuu ahaa sanawiga ama uu marayay dugsi sare galaaska form 1. markuu marayay ayaa wuxuu yiri maalin baa masjidka waxaan ka maqlay khudbada qofka muslimka ah waa inuu maaragtay diintiisa maaragtay uu maaragtay faafiyo, waa inuu maaragtay oo qof kasta dacwada iyo maaragtay wuxuu ka yahay mas'uul. marka wuxuu dhahay aabahay baan u imid, waxaan ku yiri aabe waxaan doonayaa inaan kelmad u soo jeediyo berri duhurkii ardayda ka hadlaysa ramadaanka, bil ramadaan baa soo gelaysay. marka wuxuu yiri gurigeyga reerkeenaga waxay ugu yaqaanin buu dhahay inaan ahay nin khajilaad badan, oo wuxuu dhahay hooyaday markii martida noo timaado oo doonaysa inaan wax u geeyo waxay ii tirin jirtay, yani waxay dhihi jirtay 1 2 3 yalla hadda gal qolka. marka aabahay markuu iga daalo i waayo yiri isagaa soo bixi jiray, isagaa qaadi jiray martida maaragtay wax lagu soorayay. kadib wuxuu yiraahday way iga yaabin maadiga ha soo jeedinaya ha okay bay dhaheen dhib ma lahan. kelmaday u qoreen, kelmadii bay xifdisiiyeen, habeenkii dhanbe ku celcelinayeen, reerkii dhanbuu maaragtay baa soo fariistay. waxay dhaheen haye anaga nagu practical garee naga soo qaadina ardaydii nahay markaasna akhri. wuxuu yiri anoo xifdisan baa waxaa u tegay macallinkii, waxaan ku iri maanta markii duhurkii bacda duhurka ardayda soo baxaan waxaan doonayaa inaan kelmad bisha ramadaan ka hadlaysa aan ardayda ku dhaho. bas macallinka wuxuu ku dhahay okay weeye. kadibna waxaa la sameeyey markii maaragtay salaadii laga baxay ayuu wuxuu ku dhahay saaxiibkii Yaasir ayaa wuxuu doonaya inuu kelmad idin dhaho. marka wuxuu dhahay markuu saas yirid aniga waxaan hayay dhan way iga dhumeen, yani wuxuu dhahay maxaan sheegaa waxba ma garanayo, 10 kelmadood baa xifdisanaa, 10 way iga duuleen. markaa istaagan waxaa waa lagu istaajiyey maxaa sameynaysaa? okay wuxuu yiri waxaa sameeyey alxamdu baa akhriyay, waxba ma garanaysid waxa garanaysid akhri waa siri, yani wuxuu soo xiftiyay dhan way ka baxeen. bas wuxuu yiri alxamdulillahi rabbil caalamiin arrahmaan arrahiim maaliki yawmiddin ilaa maaragtay markuu marayay maaliki yawmiddin buu wuxuu dhahay inta kalena waa garanaysaan idinku dhamaystirta. waa fikiray meel kasta wax ka raadiyay, waa cawd bilaystir nag male. arday waa iska garanaysaa dee wada muraahiqiin u badanoo way qosleen maaragtay waxay ka dhigteen maaragtay waxa lagu sameeyay shactira laga dhigtay, waxa la waxba awal meesha kuma aadayn qofba kelmad buu soo tuuray, maxaa u soo hor istaagtay dadka maaragtay dad waxba garanayn. marka wuxuu anu waxaas leeyahay hadaa ka mid noqon lahayd dadka fadhiya maxaa ku yiri bal wax soo diyaari wax ma akhrinaya macallinka ugu tiri. markaas waxaan xasuustaa bir macallinkii igu kalsoonaaday ardayda hortooda soo istaajiyay. markaas waxaan xasuustaa bir haddana aabahay iyo hooyaday iyo si maaragtay ila dadaalayeen wax igu akhrinaya. wuxuu dhahay macallinka wuxuu ugu dhahay fariiso ardaydina waxaa lagu yiri dareera galaaskiina aada. ardaydii markay baxday oo galaasyadoodii aaday ana wuxuu yiri masaajidkan sii fariistay, salaad baan iska tukaday. aslan wuxuu dhahay salaad ma tukanayn, waxaan iska dhigayay inay macallimiinta iyo maaragtay galaaska galaan anigana ah cabaar meesha ku nasto. marka wuxuu yiri xaqiiqatan waxa kaliya markaa doonay waxayd inaan cararo oo meesha isaga tago. almuhiim cabaar baa fadhiyay nin maaragtay dadka wardiyaasha kamid oo ardayda fiirfiiriya maaragtay cid aan galaaska gelin baa soo agmaray. markaasuu yiri maxaa meesha ka qabanaysa? waxba aan ku yiri galaaska gal. galaaska markaan galay buu yiri macallinkii maaragtay hadda ka baxayay ardayda soo hor istaajinaya ayaa kula xiisada. markaa wuxuu yiri macallinkii marka saa galaaska u gala fariistay ayuu igu yiri soo istaag. markaasaan ku yiri macallin haddaan waxaan sheego garanayo hadday tahay ardayda u sheegi lahaa. markaasuu dhib ma lahan adiga soo istaag.
marka uu soo istaajiyey wuxuu yiri derbigan waxaan saaray maaragtay usii jeestay ardadii wuxuu soo jeediyay dhabarka markaas wuxuu ku yiri soo fiiri saaxiibada markaas ku yiri dhageysta Yaasir waa qofka kaliya oo maaragtay isku dayay in uu hortiina istaago in uu hadlo markaas farxay buu waxa oo iyaga waa ka fiicnahay waxa qofka kaliya ardada hortooda istaagay waxa qofka kaliya yiri waxba soo jeedinaya dabcan waa ka fiicna halkii wuxuu ka helay dhiirigelin macalinku wuxuu ku yiraahday berrina wuu idin soo hor istaagi doonaa wuxuu maanta idin sheegi lahaa ayuu berrina idin sheegi doonaa kulligiina wuu idinka fiican yahay waayo uu idin soo hor istaagay idinkan waxaa la idinka baahan yahay in aad sidaas oo kale u soo hor istaagtaan maaragtay ardada oo wuxuu sheegtaa bas wuxuu yiri dhiirigelin baan helay waan orday gurigii waan tegay markaas waxaan ku yiri buu yiri maaragtay familkii waxay dhaheen haye iska waran aabahay haye ma soo jeedisay si u soo jeedisay insha Allah waxaan rajeynaynaa inaa maaragtay si qurux badan u soo jeedisay markaas wuxuu ku yiri aabe ani waxaa qofka kaliya oo isku dayay in aan ardayda soo hor istaago berrina waan soo hor istaagi doonaa haye way ma soo hor istaagtay maanta casharkii ka waran muxaadaradii yareed maanta ma soo jeedisay oo xalay lagu diyaariyay maya laakiin waxaan ahay qofka kaliya oo ardayda soo hor istaagay maaragtay waana soo hor istaagayaa berri marka qisada halkaasay dabcan ku eg tahay berridii dabcan wuu hor istaagay maanta waa nin khabiir ah oo cilmi nafsiga bartay oo tarbiyadda carruurta wax ka bartay oo khabiir tarbiyadda maaragtay carruurta maanta dee looga dambeeyo oo buug badan qoray oo aniga shakhsiyan buug badan uu qoray aan akhriyay oo maaragtay aad cajiib u aweeye haddii maalinkaa lagu dhihi lahaa maxaa adoon waxba haynin oo waxba garanaynin ardada usoo hor istaagtay hadduu macalinku dhihi lahaa maxaa ii ceebaysay oo adoon waxba isla haynin u tirid ardadan hor istaagaya haddii aabihiis iyo hooyadiis ku dhihi lahaayeen awe tacabkaygii xalay soo xalay dhan wax kumaanaan xifdisiinayn soo waqti maanaan gelin waxaan kuu diyaarinay ma idinla tahay inuu maanta meeshu joogi lahaa jawaabtu waa maya okay anaga ka waalid ahaan waxaan looga baahan ilmaheena in aan marka ugu horeysa jacayl siino ilmaha markuu maaragtay ishbaac caatifi ka dheragsan yahay meel kasta wuu ka dhismaya waxaa arkaysaa ilmo mutafawiq diraasiyan ah oo kaalinta koowaad gelaya oo maaragtay hadduu 95% keeno lagu dhahayo 5 kale halkii aadi hadduu number 1 geli jiray oo 2 galo lagu dhahayo wayba sanadka 1 u gashay wayba sanadka 2 u gashay yacni ilmaha iyo natiijada waxa loo baahan inaan la isku xirin ilmaha hadduu imtixaan ka dhaco waa in aad la dadaashid waa inaad ku tashjiicisid waa inaad dhehdid imtixaanka dambaa baasaysaa waa inaad dhehdid waxba ma ahan waxani waa kugu kalsoonahay fahmad baad leedahay xifdin baad leedahay waa kuu ducaynayaa yacni maaragtay qudradaada iyo wax akhriskaaga iyo fahmadaada kulliba waan ku kalsoonahay waa inaa ilmaha ku dhid laakiin haddaa ku dhehdid maxaa wuxuu akhrin weyday lacag baan kaa bixiyaa waa kugu tabcaa waan kugu daalay 4 saacadaan maaragtay suuq kuu jooga adigan kuu adeegayaa ilmihi yara dembi buu dareemayaa wuxuu dareemayaa inaad juhdi samaynaysid laakiin isagu uu yahay qof maaragtay aan faa'iido lahayn marka ka waalid ahaan waxaana looga baahan yahay ilmaheena inaan u noqono dadka qudwada u ah oo maaragtay wanaagga u horseedaya dadka u ah maaragtay baalashay ku duuli lahaayeen dadka tashjiicinaya dadka gaarsiinaya meeshay doonayaan ilmahaaga warayso iktishaaf ku samee qudradiisa maaragtay iyo wixii uu ku fiican yahay haddii uu dhaho yacni aa weydiisid maxaa noqonaysaa uu ku dhaho macalin waxaa ku dhahdaa macalin wanaagsan baa noqonaysaa arday badan oo maaragtay wanaagsan baa soo saaraysaa waxaa tahay maaragtay waa ku kalsoonahay inaad noqon kartid yacni tashjiici maaragtay macalin iska dhig dheh macalin ugu yeer macalin baa tahay dheh hadduu ku dhaho doctor hebel ugu yeer hadduu ku dhaho waxaa noqonayaa injineer hebel ugu yeer si ay dihinkiisa iyo maskaxdiisa ugu laalaabato kadibna uu u gaaro meesha uu doonayo biidnillah waalidku isagaa ilmaha maaragtay gaarsiin kara meesha uu joogo ma ahan inuu 4 saac ilmihi ah ku waanisid ma ahan inaa ku qaylisid ma ahan inaa garaacid ma ahan inaa dhehdid waa inaa halkaa gaartaa ma ahan inaa dhehdid asaagaa miyaadan arkaynin ma aha inaa muqaarano u samaysid laakiin wax waa inaa jeclaatid inaa ku kalsoonaatid in aa hadallo dhiirigelinaya dhehdid markaasuu ilmahaaga isagoo maaragtay wanaagsan oo niyad dhisan oo niyad jabsaneen oo maaragtay hami sare leh oo himma caaliya leh oo ilaahay subxaana watacaala dani wanaagsan ka qaba ayuu gaaraya meeshuu doonaya inuu gaaro ilaahay subxaana watacaala awlaadaha inoo barakeeyo tarbiyadoodana ilaahay subxaana watacaala siduu inoo siiyey ha inoogu maaragtay fududeeyo ilaahayna birigooda ha inagu arsuqo inagana ilaahay waalidkeen baari ha inooga dhigo وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.